إنه يسوي هل وحكا وضع الله يعني باقيب كمد إلهي وحوسيا حكمة أما إلهي وحوفرا قفك قلبي جيسة وقلبي جيسة تابته شيخ مركا أن قلبي جا تابته وأن ربما إن شاء الله تعالى مسج كأنا كسو قد بيو سيدا ويري بأن ربما إن شاء الله تعالى إن نكوش يجو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله يا روح السلام يا ملك استود مسج كأنا كدقيسنا سنة وحن كجمع هذا إلنا يا دقيست كنا وحن نكعد سنة يا سو مسج كأنه وجاردات عادي أضف ربنا please subscribe to our channels. Goalkeenu waxa weeye in aan baraarujinno bulshadeena siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والليل وأن السلام يا ملك سودون كتشوكتان ولكن فرحان وشعل إنه إني حسوسية مالن كجمعها حسوسنتي أسمين شرنا أذيقو أن رباها دلين أنكو حسوسية إن أنا وذاذهين لكن وناجا إن أنا سفرنو أي دمانتي نقطها وح وناكسن إن أنا سمعنا رمضان واتجي لكن الله سبحانه وتعالى وأنا لجوا وأنا حي باقي واي إن بدنو أنجا كم بدهنا رمضان كوحن أسميني أما أنقبني عبادوين آدي آدو فربضان أو أنو نفتنا إيما أرهت إهل كينا بكودي رجليني وحين أؤكت هاي أما أنو باهنا هنا سمينو إن قيمهاس أن سميني بشر رمضان أو أنو دذال كجليني أي سنو أكانن إن قيانا نجا أهيدو أهيد رمضان ككلينا أنو سمينو لكن أن قرنا إن ضعيفنا هاي oo aanan sameyn doonin in badan oo aniga aan ku jiro cibaadadii laakiin haddana aan u baahanahay inaan isgaransiino waxyaabo waxa jira aanan u baahnayn mar walba inaan ka tagno oo aan sameeyno sida uu wadaadka ama sheekha aan ku xirnaa ilaahay khayr badan ha siiye culimada ayagoo dhahaya hal wax oo laga yaabo inay inay hal wax ka wada hadlayaan ba qayb ka mid ilaahay wuxuu siiya xikmad ama ilaahay wuxuu u furaa qofka qalbigiisa وقلبيجيسة تابته شيخ مركا أن قلبيجيجة تابته وأن ربما إن شاء الله تعالى مسج كأنا كسو قد بيو سيدا ويري بأن ربما إن شاء الله تعالى إن نكوش يجو أدوكسوناتان I'm only in ما أركته وناجي إن نكسو جارسيو لكن علمي كان يعقلي كان يدين تام وحاسكله وذات وقت إنرجي بدن قليه مدينة كسو بحي أما لقيا بإنه الله بعتن سنة أما صندوق سنة دين الإسلام كبرني لكن أن صدق هذا وحيالات كسو قاعدو inaad ogsoonatana waaye inaysan bisha Ramadan naga ahaanin only in Ramadaanka u sameeyeen only in Allah subhanahu wa ta'ala qiyaanayna ama aan sameeyeen Ramadaanka kaliya laakiin aan qiranayno ama aan ogsoonahay inaan dad daciifanahay oo laga yaabo energy-gaas inaanan bil walba wadi karin laakiin laga rabo inaad ogsoontahay ana aan ogsoonahay waxyaabo laga rabo in aan ku dhigno oo aan commentidno inay jiraan sidoo sheekhu sheegay markuu wuxuu yiri number 1 qiritaanka ama ogaanshaha awoodaada in aysan ahayn mid aad adigu kontrolsho waa wax suurtagal ah laakiin qalbigaagu in uu dhowr waxyaalood ku dhago number 2 waa muhiim waaye number 2 marka maxay tahay waxyaabaha laga rabo inaad ku dhigto tusaale ahaan waxyaabaha laga rabo inuu qofku uu isku dayo ama sameeyo inuusan marnaba hoos uga dhicin waxa kamid oo aad iyo aad wanaagsan sida sheekhu sheegay salaada subax إن هذه أودو أو أي كودو ده أنت دون تبع كوجرته الجماعة كتوكتو صلاة الصبح إن الجماعة هذا كتوكتو إن أسكت ديدو أو أدقو أنستو إن أتسميسو وحلاقة بعد سلا ده هاي أديك فرحان وكوفو ده وحن حسوستا مركا أن دريم كي كهلا إكسامبل أنا سوقاته أنا قلت لليرا هو لقيا بأن ربنا سكسس جارو باوحاجرتين إن درسهين آدم بالأورنشر إله جنة فردوسا لقي وحمساجدكو نوجرا 15 to 20 minutes آذن وحو سو قرعا البابكا وحانا نيقو كتو كذا قولكيغا آذن سوحو آذا مساجدكا وحا suurtagala inaad isleedahay farxaan ma aragtay waxa uu ka hadlayo waa wax uu asagu soo sameyn jiray oo ku koray laakiin waa wax aan struggle gareynayay oo insha Allah taala haddii Rabb raali ka dhigo Ramadaanka in kii ko horeeyba aan rabo inaan maintain gareeyo aan ku hayo meeshaas maxay sida wadaadka horeba u sheegay dhicfinimada iyo iimaanka inuu qofku ka dhicfi garoobo oo ka baabao ama uu maray yahay uu ka dhiso qoobay waa wuxuu Nabii Maxamed sallallahu alayhi wasallam sheegay laakiin ina boost iska jafto oo aan naftaada la hadasho dhahdo sidaan success ka in kugu dhiirigelino aan kugu dhiirigelino war naftaada success ka ugu horeeyo maalinka aad ka bilaabi karto waa inaad jamaacada tagto waa inaad jamaacada xaadirto waa because naftaada iyo shaydaan baad ka adkaatay waxa kala dhadham easy way ku noqdaan that's waxa sheekhu sharaxay aniga marka example haye arkin laakiin waxaan rabaa inaad u aragto example culimada iyo dadka wanaagsan ee arrintaas sameynaya anigana aad ogsoon tahay inaan adigoo kala ahay oo aan isku dayayo إن أن سمعوا أو أن الحمد لله رب العالمين هذا وضع هذا مساجد كوكتو كتير رمضان ككذب أو لو الغية بمالين على ملابق إن لقيت جوجو وحد أركيسان نمبر كسيده هاس وقدعي أو دتك فردا بنا هنقول إن دتك الدبيشة يوبيج ويقاتين دتك الشيته هنقول إسكود إن إماتو إسكود إن النفط هذه شدان كأتكاتو أو حيابة أي جيران عدلة هاي aniga halkan kama hoos marayo halkan ma ka hoos marayo wuxuuna yiri sheekhu waxyaabaha ugu badan oo laga rabo inuu qofku sameeyo ama ugu wanaagsan wuxuu u soo qaatay example-ka qofka inuu salaada subax jamaacada ateen gareeyo yimaada number 2 wuxuu sheekhu noo sheegay in sidii aad revisit ugu sameynayso ama energy badan u gelisay bisha Ramadan in aad quraanka maintain gareyso muddo kamida maalinkaaga aad sameeyso hatta haday 5 minutes tahay oo ay yar tahay oo aad hada 5 minutes laba page ama hal page ama sid ilaahay adiga kuugu sahlay baan u sameeynaya laakiin aad dhahdo Ramadaankii waa dhamaaday laakiin quraankii Khaaliqi iska lahaa iyo quraankii ba halkaan u yaala aan bikar abda quraan waxa aan maintain gareynaya kamid tahay sida shaqadaada ay saacad kuugu leedahay success-ka aan ka hadalno aan uga hadalno saacado kala duwan exercise-ka aan uga hadalno inaad dhahdo quraankana waxaan maintain gareynaya aan wadaya 5-10 minutes oo waqtigaas ayada oo aniga kula hadlay aan ka shaqeynaa hadaba aan revisit ku sameeyno waxa maanta aan inii sheegay oo ah Ramadaankii waa tagay ilaahay sawana la joogaa wuuna joogi doonaa waana Khaaliqa adduunka iska leh yaana ruu ekaan in Ramadaanka caabudayna aan ahaano dad caabuday Allaha Khaaliqa anagoo qiranayna ama ogsoon inaan ibn aadan nahay oo awoodeena hoos u dhacayso aanan mar walba ahaanaynin sidii ayada ahayd sida asxaabta qaarkood ay dhaheen ya Rasuulullaahi markaan adiga kula joogno waxaan nahay dad sidaas si markaan ka tagno waxaan noqonaa si ka duwan oo nabigu u yiri hadaan mar walba ahaan lahayd kuwa ila jooga oo sidaas ah malaa'ikta ayaa in salaam lahayd waa ogsoontahay waa ogsoonhay isbeddelka qalbigu waa wax dhaca aldaas way ducooyinka uu nabigu dadku baray sallallahu alayhi wasallam ay kamid tahay allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbana ala ta'atika ala dinika in uu qofku bariyo ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu ku kib gareeyo laakiin waxyaabaha ku kib gareyn kara adigoo ogsoon number 1 number 2 inaad salaada subax jamaacada aad isku dayda inaad tagto I remember maraygu adkayd laakiin alhamdulillahi rabbil alamin I'm overcoming I am there and alhamdulillah rabbil alamin askin allah subhanahu wa ta'ala inuu ifududay adigana waxaan ku baryaa ilaahay inuu ku fududeeyo aan isku soo duceyno number 2 remember quraanka waa nala yaala bisha Ramadan bishi quraanka ay ahayd hadii quraanka nala yaala hatta hadaadan juski aan labadii ama saddexdii aad akhrin jirin hal page akhri laba page akhri maintain gare intaas aan jeclaan lahaa inaan bishaan Ramadan oo dhamaatay jamcaha ku xiga in xasuusiyo oo aan naftayda xasuusiyo ana dhamaanteena xasuusiyo anoo mar walba kuugu celinaya inaan aniga wadaadahay qamiis baan xiranahay garweyn baan leeyahay that's the uniform and the appearance ilaahay subhanahu wa ta'ala garku siiyay laakiin culimada waa waxaan ka soo tabiyay ama aan ka soo xigtay culimada laakiin ilaahay culimadeena ha noo xifdiyo ilaahay xikmadooda ha kordhiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala kuwi ku dayda allah naga dhigo maxay culimadu waa booski anbiyaadii joogan ilaahayna subhanahu wa ta'ala ha karaameeyo anagana ha naga dhigo kuwa dhagahooda u furaya inay culimada wax ka dhageystaan aad baan walaalayaal salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh